dagaalo u dhaxeeya beelo kasoo kala jeeda gobolka sool iyo mudug ayaa mar kale ka qaatay koonfur bari gobolka sool gaar ahaan deegaanka gumburka cagaare iyo qorilay waxaana subaxnimada hore saaka dagaal ku dhex maray deegaanka qorilay labadaasi beelood waxaana labada dhinacba soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba oo aan weli tiradooda la xaqiijin dagaalka ayaa daba socda dagaalo hore u dhex maray beelaha deegaankaasi welina ma jirto faahfaahino rasmi ah oo ka soo baxaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay iska horimaadkan u dhexeeya beelaha deriska ah kooxaha gurmadka caafimaadka bisha cas ayaa gaaray goobtaasi iyadoo welina ay adag tahay sidii loo ogaan lahaa khasaaraha soo gaaray labadaasi dhinac inta badan waxaa soo noqnoqda dagaalka u dhexeeya beelaha kasoo kala jeeda gobolka sool iyo mudug ee aafada colaadu saameysay kol hore ayay ahayd markii cuqaasha iyo waxgaradka gobollada sool ay ku eedeeyeen colaadaasi inay sii hurinayaan maamulka puntland oo aan waxba ka qaban in beesha gobolka mudug ay doonayso dhulduruksi iyo deegaano lagu dirirayo oo ay leedahay beesha gobolka sool mawlid cali star tv laasaano